qofka in la hadlayo waa Sir Shafiic Aadan-Dir oo waddanka adiga sagaashameedkii wax ku bartay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, dagaalkii sokeeya wuxuu sababay inay jaamacaddii anigu kala go'do. Saas darteed baan waxaan aaday qurbaha ama diwadda. Luuqadan wax ku baran inay Talyaaniga ahayd, saas darteed baan waxaan aaday waddanka Talyaaniga, halkaas oo aan waxbarashadii ka dhammaystay, takhasusna aan ku sameeyey. Weli kuma calaalfiyoobaan in aan qurbo ku noolaado, balse waa ku khasbanaa intii aan joogayna. Markii oo ay ii suurto gashay waddankan kusoo noqday 2013-kii, sidaan ugu soo noqday baan u joogaa. Waxyaaba badan oo caafimaadka la xiriira ayaan wax ka qabtay. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee hawlgeliya jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybteeda caafimaadka 2014-kii ilaa iyo 2018-kii. Dadkii manhajkeeda sameeyey oo aas-aaskeedii dib u jagleedeedii qofkii ka qayb qaatay, aniga iyo gruub dhakhaatiir oon saaxiibanahay. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waxaan kaloo ka mid ahay aasaasayaashii istaalka aan hadda joogno, istaal Shafi, oo iyadana 2016-kii annaga iyo gruub dhakhaatiir ah oo aan saaxiibanahay wada aasaasnay si loo daboolo baahiyaha caafimaadka ee taagnaa waqtigaas jirina doono. Waxaan oran lahaa horumar weyn oo baaxad leh ayaa la sameeyey, iyadoo waxaana sameeyey oo sabab u ahaa waa dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dad ganacsata ah oo iyaguna isxilqaamay. Qalab nooc walba la oran kara wuu yaalla, dhakhaatiir oo takhasusaad kala duwan iyagana way joogaan. Marka wax weyn, isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa sanadihii ugu dambeeyay 10-kan sano dhanka caafimaadka hadii la yiraahdo lagu tilaabsaday. Yacni adinka waxaa laga yaabaa inaynan ku baraarugsanayn. Aniga waxaa ii yimaada dad oo ama dhalashooyin kala wata oo Soomaaliya ama Mareykanka ka yimaadeen ama Ingiriiska ka yimaadeen ama Norway ka yimaadeen oo u baahan inta xagga la yiri qaliin lagu yiri inta isku aamin waayey waddanka yimaada qaliin loogu sameeyo. Marka qof Soomaaliya inuu ku fakarayn in baan filahayaa, yacni waxay ka mid tahay horumarka uu waddanku gaaray bay ka mid tahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dad waxbartay, aqoon laa ku jira, waxyaabaha u diidanaa in lasoo laabtana waxaa ka mid ahaa ammaanka. Ammaankuna waa soo hagaagahaya. Marka isbeddel aad iyo aad u weyn oo dhanka caafimaadka oo ammaanid iyo bogaadin mudan baa lagu tallaabsaday 10-kii sano ugu dambeysa. Wadamada dariska oo dad Soomaaliya oo degan Britain, Kenya oo kale inta kasoo hayaamaan ama kasoo tagaan oo hotel seexdaan oo isqalaan bay noqdaan. Waxaan isleeyahay sidoo kale waxaa dhacda Ethiopia, dad badan baa ka yimaada. Labo sabood baan filayaa inay sababtay. Midda koowaad kharashka ama costiga oo aada uga yar marka loo fiiriyo wadamada aan dariska nahay, iyo kalsoonida ay ku kalsoon yihiin dhakhtarka ay u imaanayaan. Labadaas ayaa sababay. Kalsoonidaas oo keenaysaan kuu sheegay qofna isma yiraahdeen qof Mareykan ku haysta chaanis ama suurtagal ay u tahay in qaliin loogu sameeyo inuu waddanka yimaado oo loogu sameeyo, ama Ingiriiska ama Norway ama adiga meelo badan. Marka taas waxaa sababaya waa waxqabadka
shaqsiga ama dhaqtarka uu sameeyey iyo kale xarunta uu ka howlgalo. Marka waa wax Ilaahay fadligiisa la bogaadiyo oo aada u wanaagsan in ummaddeenna shacabkeenna Soomaaliyeed ay garowsadeen in ay dhakhaatiirtoodu ay qualificationkooda ama waxqabadkooda waxbarashadoodu ay heer sare tahay. Waxaan la yaabi jiray, lama yaabi jirin dadka oo odag tagay markaan ka shaqeynahay misaal oo private iyo mid public labadaba ka shaqeyn jiray. Marka dadka Talyaaniga hebel baan rabaa bay oran jiray, anay soo aadi jireen ninka madow, ujeedkuna way fahmhayeen in aan laygu keenin garabeysi iyo wixii lamid ee aqoontayda aan meeshaas ku jooga. Marka caqliga Saliimkaana taasuu ku jiraa moogta qofka in aan loo fiirin midabkiisa balse aqoontiisa maarata lagu raaco. Nasiib darro waddan gudihiisa waxaa ka dhacda in oo dad saan kuu sheegahayo oo dad ajaaniba oo ay iska yar tahay aqoontooda in la tago, dhib weynna ay ku hayaan bulshada oo dhibaato weyn u geystaan. Xalitaanba ugu dambeysay qalliin baan waxaan galay 2 saac ilaa 1 baan ka baxay. Qof inta qalliin lagu soo sameeyey dhibaato loo geystay, wax la xisaabtamahay, wax kontrool ahaya iyo aysan jirin. Marka nidaamkaasna kolleyba dhibkaasna wuu jiraa. Laakiin guud ahaan horumar aada u weyn oo baaxad leh ayaa ka socda waddanka. Waxaan rajaynayaa uu sii socon doonaa haddii ilaahay idin. Waxaan filayaa ugu yaraan 90% in la daboolay baahida caafimaad ee waddan ka jirtay. Qaybo oo weli dhiman baa jira ay ka mid yihiin bilmatan oo kale, waxyaabaan radiotherapiga qalab loo baahan yahay oo aan ayba suurtagal ahayn waddanka in la keeno sababta waxaana saaran embargo wax la yidhaahdo moogtahay. Marka taas iyadana waa iska imaan doontaa dira. Walaa falcelin wanaagsan baa ka timaada. Falcelintana saan kuu sheegay waxaa daliil u ah ama gudo ama dibad in oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka imaanahayaan oo waddanka imaanahayaan waxqabad ka muuqda dartiis. Marka qalliinka marka la sameynayo, qalliin kasta wuxuu leeyahay khatartiis uu leeyahay. Marka qofka aqoontii iyo haddaa aan isla kaashano iyo qalabkii, waxaan saadaalin karnaa yani probability-ga iyo inta lagu guuleysan karo. Waxaa jira qalliimo lagu khasban yahay oo qofka hadduuna sameynna ay uu wajahayo baalkan yiraahdo maxaan ku yiraahdaa uusan waddo kale lahayn. Haddii qalliinka loo sameeyo lagu guuleystana oo qofkaas oo noloshiisa ay hagaagayso. Marka muhiim waxa ah waxa qofka loo sameynayo in akhbaar buuxda laga siiyo loo sheego. Markaas ka bacdi ah aqoon iyo tala saarasho Ilaahay aan tala saaranayno inaan hawshaas maarta ama qalliimo marka guda galno Ilaahay fadligiisana Ilaahay waa nagu baalkan yiraahda daboolay oo wax cillada iyo wax probleema ma yimaadaan. Qalliimada kan ugu yar baa cillada ka imaan kartaa, wax ka soo noqon karaan. Inkastoo dhakhtarba dhakhtarka uu ka cilmi badan yahay, ka waayo aragsan yahay, waqti dheer ku soo jiray in ay ku yar tahay khaladaadka uu ka dhaca ama complicationada ka dhaca. Marka walaal xamdigiis in aanan problemahaas arag. Waxaan oran karaa xaqiiqda, waxaan nahay isbitaal oo referral tertiary ah oo meelo badan dad wax laga qaban waayey ama la yiri dibadda aad in noo yimaadaan oo aan Ilaahay xamdigiis aan qalliimada sameyno guulna ku dhammaada.
والله وبدين يهين دور كوب بقول واي ما انت كل يبا استالك وحو قادة ديك بقولي بقولي كنتن سريرات بو قادة انت بدن وو بوحا و سبيس الآن وحبا ويسكتشرتا مركب بكان صعود هذه هو ضد بدن بان عرم هذه واحد كيما دان سومال لان بكيما دان بنت لان بكيما دان جوبا لان بكيما دان ميل ايسان كيما دان مجرد واحد كلين كيما دان ودما درس كيما دان هاكو كلابنا دان ودبعا ميش ضدك كاك لو با وبنانا هي او حمر يا حمر دي اغار كيسي waxaa konfur gal meel balgeeyada waxaan fila kullay qof walba waxa ku xiran tahay awoodiisa iyo investmentiga ama lacagaha uu bixiyo anaka istaal ahaan am wadanka dheer yiraahdo waxa kaliye oo in ay ka maqan tahay aan tabahaya waa radiation ka ama radiotherapy waxa la yiraahdo qalabada kale iyo CT PET scan in kasoo qaali ka yimaada waa laakiin wax iimaan kara laakiin waxa ugu muhiimsan waa taas aan radiotherapyga oo wax dowladda inay keento loo baahan yahay wadankeena waxa saaran saa ula socotaan ana qabateen ba saaran hubki caadiga ah la soo degi lahayay laakiin waxyaabo kale oo ku shaqeeya radiation ka sii daran marka insha Allah waa laga gudbi doonaa dira may aniga haddaan u hadlo aad baan ugu niyadsamahay caafimaad kaliya maahan wadankeena Soomaaliya waa dad oo firfircoon hal abuur leh meel walba ay tagaan waa ka soo muuqdaan adduunka waa la socotaan meel walba ay galaan madax bay ka noqdaan waxbay ka noqdaan professional bay ka noqdaan marka waxaan isleeyahay Afrika waa ku horreyn jirnay xilligii barasamaadkii haddii marka nabad la helo 10 sano sheegaysid waxaan filayaa Afrika inteeda badan iyo carabaha inaan ilaahay idinkiis inaan ka hormari doono hadii la helo nabad la helo hadii la helo waxaan la yiraahdo dowlad wanaagsan oo markii la maamul wanaagsan hadii la helo mar oo waa ka hormarayna waxay ku xiran tahay amaanka iyo hoggaamiye wanaagsan oo daacada oo ummada waxeeda ilaaliya balkan yiraahdo meesha ku habboon ku investigareeyo waxaas oo dhan waa dhaafi doona yacni siyaasaduna waxay tahay waa adeeg ummada loo adeegay qofma inuu ka adeegto maaha may ani mar walba iraahdaa ku kalsoonaada dhakhaatiirtiina ku kalsoonaada waxaad kaloo samaysaan qofka dhakhtarka oo rabtid in aad ama iska daaweysid ama iska qashid waxa la fiiriyaa historigiisa la fiiriyaa jaamacadee kasoo baxay takhasus ma leeyahay isbitaalada ka soo shaqeeyay qalliimo ma sameeyey yacni qofka ugu horeeya oo ay la kulmaan yacni alternative ha fiiriyeen isbarbardhig maarata ha fiiriyeen xataa aniga markii ii yimaadaan dhakhaatiir kalena ha u tageen u fahanta oo inay isu miisaamaan baa fiican oo ay doortaan qofka isleeyihiin waa ugu kugu habboon yahay waa ugu aqoon badan yahay waa ugu sababta waxa lala tacaalayaa ama waa naf bini aadam ciyaar maaha marktaasaan kula talin lahaa wadankoodana ha iimaansadeen waxaan kaloo baaq u soo jeedin lahaa ogahay saaxiibo badan oo ama aan classmate ahayn ama dhakhaatiir badan oo aqoon leh oo well qualified ah waa wadanka dibaddiisa jira
kusoo dhiirada imaada ummadiinna aad wax u qabateen karaamo iyo sharafna waxaa ku leedihiin la joogitaanka iyo u shaqaynta ummadiina Soomaaliyeed.